shalay instagramkayga waxaa soo dhigay game ahay aan isku sirbaxano team meet show, qof walba wixii ku qarsan oo aad dadka ka qariso ila wadaag. Dad badan oo waxyaabo badan ila wadaageen, laakiin mid ka mid aan rabaa inaan idinla wadaago waan dhahay dadka waxaan qarinaya magacyadooda, laakiin qofkan ma qarin karo. Waa nin siduu messajka igu soo qoray, wuxuu yiri naag teeda waa naag weyn, ilme hore nin kale ugu soo dhashay jirto. Soo wuxuu yiri naagteedii ilmihii ee ninka hore ugusoo gashay baa mararka qaar la galmoodaa, qofna uma sheego. Marka ma qarin karo shaqsiyadiisa iyo qofku yahay, waayo caruur Soomaaliyeed oo dhib ku hayo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wejigiisa iyo qoraalkiisa. Haddii aad taqaanid maxallaha ee u sheegtid naagta u qabo, ama aad sii faafisid messajkan si naagtaas ee u ogaato in ninka qabay oo ilmaheeda isticmaalayo, si aan u badbaadin ilmaha Soomaaliyeed. Waa kana bal wejigiisa la arka. Magiciisa kow ku horumaraya waa Shine Jama. Wuxuu dhahay xaaskeyga oo naag weyn ah, caruur ay nin hore u dhashay baan mararka marmar wasaa, cidna ima oga. Waa kana wejigiisa haddani. Waa kana instagramkiisa maxallaha ayay Shine Jaamaca ugu qoran wejigiisa waa kaasa. Fadlan aan fadlan naagta u qabo ninkan gaarsiiya, haddii aadan aqoonina messajkan sii faafi si uu ogaato inuu ninkeeda caruurteeda dhibkaas u geysan wayo. Anigii adiga haddii aan isgarab istaagno waa badbaadin karnaa caruurtaas, naagtaasna dhibka ay ku jirta aysan dhibkii caruurteeda ku jira aysan ogeyn waa u wargelin karnaa. Soo aan noqono dadka caruurtaas Soomaaliyeed dhibka lagu haayay ka badbaadin lahaa. Naadsanid. Haddii ninkaas uu joogana qurbaha sida Yurub oo kaleta, fadlan wadanku uu joogo soo sheeg, because waa inaad iskarta lagu dacweeyaa. Waayo caruur Soomaaliyeed oo kufsan weya, hooyadoodna geeska isticmaalaya, caruurtiina geeska isticmaalaya. Ani adiga waa qaban karnaa, dadka badbaadiya caruurta Soomaa noqon karnaa. Thank you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Magacayga waxaa la dhahaa Shine Jaamac. Facebook ayaa mar dhow waxaan ku arkay gabar yaroo la yiri waa gaalowday oo Soomaali ah oo Facebook sawiradeeda intay Instagram ka soo qaadatay, waxaana jiri iga sheegtay oo tiri ninkaasi waa noocaas. Horta marka kuwaad an Instagramkayga dad baa galay oo jabsaday oo wax soo dhigay, wax kusoo qoray. Marka labaad waxa ay sheegayso iyo caruur buu kusadaan, weligii horta ma guursan, waxna ahay nin single ah. Marka naagii Soomaaliyeed beriyan waxay noqdeen inay kusoo qaataan mashruuc. Mashruucaas waa in ragga Soomaaliyeed lagu ceebeeyo adduunka tacaladiisa. Hadda waxaa la socotaa maandhoed in cunug yari tiri uu hay bay farxumeeyey, kuwa kasii horreeyay abtigeeday bay farxumeeyey, weerar baan ayaa raggii lagu hayaa. Naagii Soomaaliyeed oo diinta ka baxay oo taariifka ku galay Yurub, taas waa intay nolosha ka wada dhaceen bay waxay raadinayaan views si ay dadka u ceebeeyaan. Markaas Soomaalida waxaan u sheegayaa anigu inaanan ahayn nin naaqaba ama naag hore usoo guursaday ama naag caruur dhashay qaba. Arrintaasaan u sheegaya Soomaalida. Naagtan waxay la wareegaysana waa fitno. Facebookaas waxaa laga raadinayaa views iyo si dadka loo waalo. Marka walaalayaal, arrintaa la socda, anigu waxaan ahay nin aan weli guursan. Sheekadu waa dhantay la tahay. Naagtan xuntaan waxaan leeyahay ka saar videogaaga meesha soo gelisay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Magacayga waxaa la dhahaa Shine Jaamac. Facebook ayaa mar dhow waxaan ku arkay gabar yaroo la yiri waa gaalowday oo Soomaali ah oo Facebook sawiradeeda intay Instagram ka soo qaadatay, waxaana jiri iga sheegtay oo tiri ninkaasi waa noocaas. Horta marka kuwaad an Instagramkayga dad baa galay oo jabsaday oo wax soo dhigay, wax kusoo qoray. Marka labaad waxa ay sheegayso iyo caruur buu kusadaan, weligii horta ma guursan, waxna ahay nin single ah. Marka naagii Soomaaliyeed beriyan waxay noqdeen inay kusoo qaataan mashruuc. Mashruucaas waa in ragga Soomaaliyeed lagu ceebeeyo adduunka tacaladiisa. Hadda waxaa la socotaa maandhoed in cunug yari tiri uu hay bay farxumeeyey, kuwa kasii horreeyay abtigeeday bay farxumeeyey, weerar baan ayaa raggii lagu hayaa. Naagii Soomaaliyeed oo diinta ka baxay oo taariifka ku galay Yurub, taas waa intay nolosha ka wada dhaceen bay waxay raadinayaan views si ay dadka u ceebeeyaan. Markaas Soomaalida waxaan u sheegayaa anigu inaanan ahayn nin naaqaba ama naag hore usoo guursaday ama naag caruur dhashay qaba. Arrintaasaan u sheegaya Soomaalida. Naagtan waxay la wareegaysana waa fitno. Facebookaas waxaa laga raadinayaa views iyo si dadka loo waalo. Marka walaalayaal, arrintaa la socda, anigu waxaan ahay nin aan weli guursan.
شيكادو وردن تايلاتا ناكتن حمتا حليه كسر فيديو غاقا ميشي سوغلسي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.